qaar ka mid a ardaydii uu wax soo baray saxafiga samafalaha ah ee cabdimaalik muuse coldoon oo kulan saxaafadeed ku qabtay magaalada burco ayaa madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ugu baaqay inuu caafis ku sii daayo cabdimaalik muuse coldoon oo muddo sannad ka badan ku xidhan xabsiga magaalada hargeysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna laga dayrinayo xaaladdiisa caafimaad. maanta halkan waxaan isugu nimi annaga iyo akhyaartan faraha badan arday runtii uu macalin u ahaa wax soo baray oo in badan ku soo tabcay cabdimaalik muuse coldoon saxafiga samafalaha ah. cabdimaalik muuse coldoon kaalin weyn buu runtii mujtamaca hadduu somalilan noqoto iyo hadday reer burca noqotaba ugu jiray, dadka jilicsan iyo dadka runtii taakulada u baahan buu si weyn u garab istaagi jiray. xilligan iminka lagu jiraana waa xilliyada loo baahan yahay caawimada iyo dadkeena jilis cid caawisa. qof caan ku ah oo majaalka kaalin weyn ka soo qaatay buu ahaa. waxaan mar kale ku soo celinaynaa madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi weliba shaksiyan dadkii la soo shaqeeyey inuu guulaysto madaxweyne noqdo kaalin weyn ka soo qaatay la soo orday baan ahaa. madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu cabdimaalik muuse coldoon xoriyadiisa dib ugu soo celiyo. cabdimaalik muuse sheekh coldoon, runtii iminkaasi waa nin samafala ah, dadka jilicsan caawiya, macalin ummadda reer somalilan oo dhan wax taray, si gaara gobolka togdheer ayuu ninkaasi ugu suntan yahay. waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo madaxweyne muuse biixi cabdiba iyo hay-adaha garsoorkaba inay soo daayaan xorriyaddiisa, u soo celiyaan. qofka bini'aadamka qalad uu geli karaa, laakiin wax walba lagu qiimeeyaa wuxuu ummadda u taray iyo wuxuu ummadda u hayo. bini'aadamkale oo dhan baa qaldama. marka madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad cabdimaalik muuse sheekh coldoon soo daysid. wuxuu galo wixii uu gudiyo wuxuu u guuxaayo shan hal oo u wada gaar ahaa gocanaya mooyi. guuyadu haddii ay baxdo gaanka la idleeyo, guuyadu haddii ay baxdo gaanka la idleeyo, solaya cas haddii ay geyiga gees walba u raacdo, gaddii shalayta weeye haddii gobolku caydhoobo, gaddii shalayta weeye haddii gobolku caydhoobo, sida hay-ad garantiin ahoo giniga dhiibaysa gurmadkii iyo gargaarkii adkaa gocanaya mooyi. goobaha aqoonta iyo cilmiga wuu ku gaamureeye, goobaha aqoonta iyo cilmiga wuu ku gaamureeye hanka sido goobaha aqoonta iyo cilmiga wuu ku gaamureeyey kobcintii garaadkii iyo wuxuu garasho muuneeyey hanka siduu u guurguurin jiray gocanaya mooyi. mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaa annagoo ka arday ahaana inaad cabdimaalik muuse coldoon bisha rabadaan awgeed faligeeda aad cafis u fadhiso, xorriyaddiisana soo celiso. mudane madaxweyne, dembiga cabdimaalik muuse coldoon loo haysto waxaa ka weyn oo maanta somalilan oo dhan kaa codsatay inaad xorriyaddiisa soo celiso. cabdimaalik muuse coldoon waxa u baahan gobolkii togdheer, waxa u baahan masaakiintii uu quudin jiray, waxa u baahan dadkii dhibanaa ee muxuu ahaayey u gargaari jiray, waxa u baahan ubadkiisii iyo ooridiisiibaa u baahan, waxa u baahan dhammaan shacabkii muxuu ahaayey taakulaysnaa ee u taakulayn jiray baa u baahan. waxaanu mar kale kaa codsanaa madaxweynenaad ku cafi xaaladdiisa caafimaad oo laga dayranayo jeel ku jiray toddobaadkii ugu dambeysay la sheegayay uu leeyahay qufac badan, sidoo kale cuna xanuun uu leeyahay. marka mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaa intan xaaladdiisa caafimaad aanay ka sii darin inaad xorriyaddiisa dib u siiso oo aad cafido sababaha jira darteed aad ku cafi. waxaan si sharaf leh uga codsanayaa codsi dumarnimaan codsanaya. raggii hore dumarka u ceerin jiray, waxay dumarku weydiistaan wax lama taabtaanaba. codsi hooyonimo waxaan madaxweynaha ka codsanayaa, walaalnimoaan kaga codsanaya, inantiisii oo kale inaan ahayn kaga codsanaya inuu soo daayo macalinka iyagii, inuu soo daayo caawiyaha iyagii, inuu soo daayo maxay haytoy naxariis badanihii samafalaha ahaa ee dadka laga guuray 20 sano ka hor isagu hogga ka soo saari jiray. nin buu ahaa dalkiisa jecel, diintiisana jecel, dadkiisana jecel, waa ogtiinoo dameeraha kolay ku tahay. isagu waa daryeeli jiray markuu dacufada arkana jirkiisaa dubaaxin jiray. nin deeqsiya buu ahaa run ahaan. kama maalmo madxigiisa igu mudan
Come on, my home, I think it's a good mood.